howlgallo lagu qaadayo isbaarooyinka yiilaa gudaha iyo duleedka degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa laga sameeyay halkaasi, waxaana howlgalka horkacayay wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. ciidamada ayaa inta ay howlgalka wadeen waxa ay gubeen daashash ay sameysteen ciidamada ay isbaarooyinku u yiilay halkaasi, waxaana sidoo kale howlgalka qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka. taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliye Yunis, ayaa sheegay in howlgalladan ay ahaayeen kuwa amniga degmada lagu xaqiijinayo laguna qaadayo isbaarooyinka yiilay gudaha degmada. waa isbaarooyinkii iyo shishalgooyin oo beledkii shishalgooyin anigu isbaarooyinkiinu ku qaadna walaay huma aynuunu hirna walaagii oo ciidamadii oo fayl ahaytay oo nadiifka ahaytay oo ciidamada daraawista iyo nabadgelyadu walaay walan dhammaan walaay walan galay walaay walan galayna anigu si wanaagsan aan wada shaqaysiin oo shaqo aan gelin walaagii haani oo way buu ahaa haayeen isbaarooyinka haayeen oo beledku ku dareer waay na anti karaan anti oo una hata aragni oo una helni walaha qobadi anti kale oo wali waa dhammaan hasi qobada doogna waan waliin sheegana bulshada reer Walaweyn iyo ciidamada waliin sheegana isbaarid dambe malka araga koro lan daraawishe oo liinka talagali xadkii isigi lahay hadan hayna maka araga koro laankii laka araga wala alla walaagii markaas isigi oo galantiiska la jara walaagii kale qobada sharciga leeyahay dambe alla dambigii isigi ma daad laka araga yeelay Koonfur Galbeed ciidamada Koonfur Galbeed dhammaantiyo ku Walaweyn malka araga doona meel ninka talagalna oo taliyaajo iyo waliba waa shaqo liindir in hayna dankii la kaaray u soo baawr koor suurin in nabad gelyo huma kuwada u soo dhabaato kuwada hatab malni shaqna meereen antuna taayni anti kale oo kumaanta ki jartiyoon wal wada qabadoon waan waxa wada yiraan Ilaahay oo beer Saare Cabdi Xuseen warbaahinta City.